hoggaamiyaasha qaaradda afrika ee galbeedka afrika ee ururka kawes ayaa waxa ay ku jiraan laba daran mid dooro kadib markii inta badan baarlamaanada dalalkooda ay ka biyadiideen kana soo hor jeesteen inta laaba milatari lagu galo dalka naigar taa waxaa sii dheer in kuaan iyo kubaan kun oo qof oo bulshada wadamadaas ku dhaqan yaguna sidoo kale ay ganafka iyo gaashaankaba u daruureen intaaba militr lagu galo wadankanesr iyagoo ku tilmaamay inay taasi tahay awaamiir laga qaadanayo magaalooyinka washington iyo bariis oo ay sheegeen inahinkuwasacadwararkii ugu dambeeyeyee ka imaanaya wadankaasnsr waxay sheegayaan in dadka wadanka oo dhan la abaabulyay la kiciyay islamarkaana caradooda cirka ku shareeran tahay si oo loo sheegay inwadamadareegalbeedu qami kara dalkooda hooyo ay ka dhigan tahay faragelin sheeya lagu sameeyey marka horesadawae kasoodhawad barnaamijkeena maxaa xisale oo todobaadka aan ku fiiri doono wararka iyo xogaha ugu dambeeya iyo meesha masiirhaan ay ku dambeen karto qadiyada wadankakulanay isgu imaan lahayeen hogaamiyaasha teconomicmm wc ayaa baaqday kaasoo ka dhici lahaa magaalada caasimadda waa dalka ganer yo oanka wadan e akaasku jiraagoorsi oreswgoad ooska xaiiinalaba mltmisa lasoo saaro kadib marki shir degdeglaysgu yimid oo labaad magaaad xarunwaankajmada wadankaas axmed tumb oosag hogaamimrsgudoomi ayaa sheegay inadi laga gabangaabsado siisocosada waxa ugu yeeay inafka ciida loo daro marba dowladla doortay itaka dignaadoontida uguyimid waxy sheegeen in sidoo kale ay soo jiji leedahay hubanti la-aan dhinaca dhaqanka iyo dhaqaalaa wadamada dhinaca dhaqandhaqaale ee wadamada iyo sidoo kale xasiloonida siyaasada oo ay ku sheegeen inay meesha ka bixi karto gebi ahaanba dimuqraadiyadda kasoo jiji lheyd galbeedka africa qaar ka mida hogaamiyaasha waxaay sheegeen in haddii ay eegtaan waxa ka dhacay dalka nejar oo ay horey u fiirsadeen waxyaalihii soo maray wadamada mali iyo rkin ano uwi ugu dameey laga soo hadal qaadan karo gu yaraan lix dal oo galbeedka afria iyo wadamada kale xuduuda lala ka dhacay ay taaymara gu dbaimnont wadamamuqa ku tiirsan ugu waawtudaroon sida wadamada gana nigeria iyo wadanka sinaob adxas dal sadx kamid kuwa lagu dhaao markaay noqoto qaarada dimuqraadiyadeeda gaar ahaan kolkaa noqoto doorasha od iyo qof qaar kamida goobjoogayaal goobta kusugnaa ayaa sheegay in baarlamaanada dalalku adaba a caqabaad noqdeen baarlamaanada ayaa diiday in ciidamadoodu ay ku lugyeeshaan dagaalo ba-an oo wadamadaasi ka dhaca iyagoo tusaale usoo qaatay in waddan kasta oo shisheeye farageliyey uu ku dammeeyo mid hantaa rublo xaaladiisi ay noqoto islamarkaana burbur bulsho iyo mid dal iyo mid siyaasadeed iyo kale bood ay timaado waxaa tusaale loo soo qaatay dhowr wadan ooe ka dhacday xasarad noocaanoo kala waaanaamida

arimaha dhinaca afrikaanimada ayaa iyaguna baraha bulshada si weyn isugu soo baxayay saacadihi ugu dameeyey barta twitterka ayaa noqotay goob ay ku qabtaan twit sbacye waaweyn iyo discussions kale oo ay kaga wada hadlayaan sidii qaaradda looga sumatobixi lahaa rabitaanka gumaystaha faransiiska qaar ka mid a dadka halkaasi ka hadlay waa brofesoro kukale waa wariyaal caana kuwo kalena waa ku actifistayaal ama dhaqdhaqaaqayaal busho waxayna ku tilmaamayaan ama ku tiraabayaan in hadii qaaradu ay u hogaansato awaamiirkala imaanaya magaalooyinka washington london iyo aris in taas ka dhigantahay wli ina qaaradu u rahnaantahay wadamada shisheeye dhanka kalena wadanka mali iyo wadanka burkina faso labado waxay ku dhawaaqeen in dalalkooda ka qaybgeli doonaan difaaca wadana niser hadii laysku dayo intaam laga qaado wadankanaton wararkii ugu dambeeye waay sheegayaan in madaxweyne maxamed baum uxaaladiso ay liidato taai waa mid kami kuwa cadaadiska kor lagu sii qaadi kara kooxdamltrgkabsatay n waxay taasi noqon kartaa ina yaga laftoodu madaxwenin cadaadian a xabiywiilkiis kana goostaan biyaa iyo korontada ina ka dhigan tahay in gorgortankooda ay rabaan in kliya ka bilowdo in madaxweynaha la sii daayo amnoloshiisa la hagaajiyo kuna dhammaado

ciidanka iyo dowladda dalkaasi nishire oo uu ka caawinayay dagaalka saxaraha ka soconaya mudada dheer dhowr jeer waxaa laga soo xigtay xogeya arrimaha dabadda dalka maraykanka inay u taallo arintu ama ay tahay qadiyad dhex taalla hogaamiyayaasha qaarada gaar ahaan tan galbeed hadday talaabo milatari go'aansadaan ayaa la aaminsan yahay inuu dhici doono weerar dhinaca cirka oo cayiman oo loo yaqaano st jemes ama preemtive strikes kaasoo laga wado in goobo cayiman ay ku burburiyaan ciidamada cirkee dalka maraykana iyo kuwa faransiisku ka hor intaan ciidanka lugtu aysan buurkooda dhigin gudaha wadakanishar hase yeeshee waa taa taa hadaba la isweydiinaya ciidamada hadii la burburiyo sidoo kale agabkooda la naafeeyo saldhigyada wadankana la duqeeyo dhibaato aad u xooggana halkaasi ay ka dhacdo madaxtooyada ay ku jiraan militariga laftoodana dhibaato laga geysto taasi waxay la mid tahay in jug iyo jacdaas maraykanka iyo faransiisku ay tuurayaan diyaaradahoodu iyo kuwa nigeriya oo iskaashanaya ay cadro niyad xumo iyo sidoo kale arin wadaniyadeed ay u bedeli doonto dadka reerneisha reer nesr qolkiaywa dad muslimiin islamarkaana inkastoo yihiin qabaai sida soomaalidaoo kale iskhilaaf badan hadana marar badan way diidaan waana ka mase kolka ay noqoto in si wadajira lasooga caabiyo loolana dagaalamo dalkasta oo dolaala taga islamarkaan kusoo xadgudba gobanimada iyo midnimada wadanka nsr taasi waxay ka dhigan tahay baa layidhi inay meesha ay arinta ku dambe doonto aanla garanan intabadanna dadka waxay isu qabtaan dagaalka waa la yaqaanaa cidda bilaabaysa laakinyaamaystiraa dhanka kale waxaa la sheegaya dowladda faransiisku in iyadu ay faraha hore ku taagan tahay maadaama ay malafsi xooggan oo dhinaca dhaqaalaha ay ku qabtay niisha waddamada galbeedka africa ayaa u muuqda inay ka fara siibanayaan oo ka fara baxsanayaan gumaystahoodii hore kaasoo maxmiyad dadban oo dhinaca dhaqaalaha waddamadaasi ku cuna duubnaa haatana waxay sheegayaan in wararku in dowladda dalkaasi nesir ay diyaarisay ciidanka xataa waxaa laga baqayaabaa layidhi haddii ay go-aansadaan waddamada reer africa inay dagaalka soo galaan saddex aribada weyna dhacaan ko milatarigu waxay ku dhawaaqi doonaan dagaal aad iyo aad u weyn dabeedna waxay samey doonaan inay hubka iyo saanadaba u furaan shacabka oo shacabka gacanta hubka geliyaan taasi waa halis aad iyo aad u weyn waana khatar fool xumey karta masiirka ciidamada goobta tegey iyo wadanka ay u tageen laftiisaba waana mid reebi karta dhaxal aad iyo aad u fool xun oo kamid yaha baraka burbur aad u xooggan khilaaf bulsho iyo dowlad la-aan wadankaasi kudaba dheeraad waxay arintu dhali kartaa sidoo kalena ay keeni kartaa kacdoonno kale oo shacab oo wadamada faragelinta suubiyay laftooda kaga markaasi kaca wadamadooda gudahooda dalalooda gudihiisa oo ay kamid tahay dalalkaasi kuwo aad dadkooda ay xanaaqsan yihiin isla markaana markaad belaha bulshada nindhayso ee wadmada nigeria iyo gana ay kamidka yihiin ay dadku ku hanjabayaan inay dowladooda kalsoonida kala noqonayaan maadaama labadaa dowladood iyo madaxweynayaasha <muchas> meesha fadhiyaaba ay ku joogaan rabitaanka shacabka iyo codka dadka oo aysan ahayn dniman talada iyagoo marka horeba xoog ku qabsaday ta sadaxaad ee kasii darani waxaa weeyaan barakac aada u baahsan oo ka dhala doona waxaa la aaminsan yahay in barakacaasi ay gaari doonaan ugu yaraan saddex shan milyan oo qof taasi waxay ka dhigan tahay inay dadkaasi sida daadadka ugu jabi doonaan isla waddamadaasi waddankooda farageliyey taasi waxay dhalinaysaa <laughs> in xisaabta markaa ka rago laba <laughs> saar la dhaxo siyaasadana la jallado dabadeedna keliya lagu tuuntuunsado diblomaasiyad iyo wixilamida haddaba xalka diblomaasiyada keliya la gaari karaa ayaa lagu tilmaamay inay noqon karto in hogaanka sarana loo daayo ciidanka taladaara lagu wareejiyoy raiisal wasaare rayid ah inkastoo iyag a gortii horeysay wasiirkii maaliyada horee wadanka ay u magacaabeen raiisal wasaaraha rayidkae dowlada daadiyi doona haddana dhammaan wadamada reer galbeedka waxay sheegayaan inuu ninkaas yahay maqaar saar sidaa daraadeedn aan lagu xisaabtami karin hogaamintiisa marka lasku soo duubo arin masiiri ah oo hubantila-aan ayaa ka taagan galbeedka afrika waxayna noqon kartaa mid dhinac uun u dhici karaysa oo siday doonto ay noqon karta a dagaal sidaas ku bilowdo waxay ka dhigantahay ayaa layidhi inay nus qiyaamo ku noqon karto qaaradda waxaase wax walba iskusii fuuqsan karaa waa kolka ay hogaamiyaasha waddamada borkina faso iyo maali siday ku hanjabayaan ayagoona ay dhankooda dagaalka ku soo biiraan dabadeedna qaaraddu u dabsudhmo waana arin fift fif ah cidda ku guuraysan doonta sida ay qabaan dhammaan xeiryaasha gobolka amaanal